imtixaanka fasalka 8-aad ee dugsiyada dhexe ee degmooyinka gobolka Gedo ayaa ka furmay qaybo kamid ah gobolka Gedo. Mas'uuliyiin ka tirsan magaalada Baardheer ee gobolka Gedo ayaa goobjoog ka ahaa furitaanka imtixaankan oo ka furmay gudaha degmadaasi. Qaar kamid ah mas'uuliyiinta oo halkaas siyaabooyin kala duwan uga hadlay ayaa ardayda ku dhiirigeliyay in ay dadaalaan si ay natiijooyin wanaagsan ugu keenaan imtixaanka ay gelayaan ee fasalka 8-aad. Maanta waa 9 bilood waa soo dhamaadeen, finalized baan taagannahay. Ilaah awood badan waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay idin caawiyo. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada gobolka, agaasimeheenni guud uu na dhegaysanayaa saacaddan, waxa laga hadlayana waa midiyo ilaa wasiiradii baaxda waxbarashada toos iyo dadanbo, ilaa xaloo dhan uu nala dardaarmahayo uu idin soo salaamay. Magaca baaxda waxbarashada weeye, waxaan ku salaamayna wax kale ma aha sidaanad ku fadhidaan iyo nabaddaad u fadhidaan iyo adinkoo xanshadii iyo qalinka ah iyo dugsiga qur-aanadaada joogtaan iyo aad u qiimo badan dugsiyada kala gedisan ee ka soo qaybgalay barnaamijkan joogana, waxa weeye waa wax lagu farxi karo. Waxaan aad haddana arintaasi markhaati nooga ah oo wada joogno. Regional Quality Insurance Officer baan ahay. Insurance macnaheeda ma aha waa in la hubiyey takala dhiisigii oo ilaa madaxweyne ka wakiila ilaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Imtixaanka waa laga qeybi sama insha allah. Bismillah dhaha niyadda furo, qof walba niyadiisa ha furo si fiican, isagoo qalbigiisa uu xaadir yahay, maskaxda dejinayo, walbahaar maleh ay is walbahaarinayna. Waxaa la rabaa in uu insha allah imtixaanka galo kulligiina waad guuleysanaysaan. Qof kastana guusha macnaha niyeysta yaa qof walba dadaal oo sameey waa soo baxaysa, waa guulaysanaysa. Maanta haddii aad haddan musuq samaysaan ama ogtaha qashid waxaad isku mashquulaysaa, yani macnaheedu waa adiga isma kalsooni waxbarashada ma aha saa sooma ana qofka inuu wax barto waa inuu ogtahay waxa uusan aqoonin uu barto, laakiin inuu meel wax ka raadi kala maaha. Macallimiinta waxaan karinaya inay la dadaalaan oo waa ay la dagaalamaan iyo lasoo qashin ay la dagaalamaan musuq iyo waxa la yidhaahda qashka waxaan soo reyla dagaalamaa. Qof walba asaga iyo miis hal miis ku fadhiya hal kursi, in waxaa la doonayaa asaga wax waqada ku qoran oo kale ku qoran soo waxaan doonayna asaga. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa laga daahfuray guud ahaanba imtixaanaadka ay gelayaan ardayda fasalka 8-aad ee dugsiga dhexe. Cumar Yuusuf Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho.